halkani waa xaafada Bulamzuur ee ka tirsan waa Bari Township waxana laga cabanaya biyo la'aan xoogan oo ka jirta muqaalkaad u jeedaan waa isbitaal dispensary ah kaas oo ay dad badan daawo u soo doontaan balse biyo la'aan awgeed ma suurta gasho in ay adeegyada qaarkood ay helaan dadka ayaa isu soo baxay ayagoo booyada biyo la daba orday jirgaamo halkan ayaa laga sheegaa in muddo badan oo dhowr sano ay dadku biyo helin waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ka hadlaya waxaa meesha isku imaanay oo ka cabanayna dadka ummada faraha badan aad arkaysaan oo dhibaatadaas tahay maxaa way biyo biyahaas oo dhib badan naga haasto oo meel aan marin aan jirin maanta maxaan u sheegaynaa dowladda meel kasta oo joogto dowladda mid MPA iyo midka governor iyo halkiiba waxay kulli dhamaantood maxaan u sheegaynaa dhibka anaga inaan cabano dhibka biyaha nagu hayaan maxaa ka mid ahay ama dhibaatadii na qabsatay saddex sano oo helna biyo ma laha saddex sano wax biyo oon haasano ma laha intaa horteed annaga biyo waan haasanay horaantii hore biyo wax baan loo imaan jiray taas awgeed yaa biyihii keeneen in macnaha la waayo sababta ku dhacdayna ma garanayno meeshan annaga Bulamzuur allaha meeshan maxaa ku yaalla isbitaal dispensary ah oo meesha loo keenay caafimaadka isbitaalka dispensariga ma shaqayni karo meel caafimaada ma shaqayn karto iyadoo biyo haysanin isbitaalka muxuu taagan yahay in la xiro oo sababta loo xirayn ay biyo aa tahay oo caafimaad la'aane sababta ilmihii geysanayn aa keeneenba in samboorka uu sanka ka galo siigada ka taagan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat magacayga waa canab aadan isbitaalka Bulamzuur aan ka shaqeeyaa biyo la'aan daraadeeda ayaana wax la qabani la'aanahay midda koowaad baaritaana isbitaalka yaalaa baaritaanka wax kastana dadku waa laga baari lahay laakiinse biyo la'aan daraadeeda wax loo baaray ma jirto ma jirto midda labaad daawooyin dhanna waa yaalaan for example qofba lagu keenay oo sakaraad ah meel aad ku seexini ma laha daraad waxaan ugu dambeysa waxaan sameynay qof xanuunsan oo sakaraad oo sokorta kor jirta imaade meesha wardka oo meesha dhagaxe ayaa la seexiyey meeshii biyo loogu suray marka waxaan aad iyo aad ku codsanayaa biyo la'aan daraadeed inaan wax aan qaban la'nahay aan inay biyo nala siiya aan aad iyo aad ugu baahanahay si aan wax badan uga ogaano waxaan booqanay xarunta laga maamulo biyaha ee gawaaska loo yaqaano samada xaggeeda oo xagga ku saabsan filtaryaasha ayaa inoo hagaajiyeen mar haddii labadii arrimoodba dhaceen biyaha sidii bay ku soo noqdeen usbuucii hadda inaga dhammaaday iyo hadda wixii ka dambeeyaba mana filayno dhib ilaa iyo waqti dambe ama hadda kadib dhib kale inaan filayno ilama jirto marka waxaa jiraan xaafadooyin oo ka kooban laba saddex afar ayaga aan weli sidii ay u heli jireen u helin maxaa ka mid ah tawakal oo blockage wax la dhaho uu saameeyey samsam cabdikariin universal tv garissa